waxaan raadad ku soo maray inaan u sheego dagaalka muhiimadiisa koobaad waa wali waa muhiimadiisa koobaad mana istaagin waa socda mana istaagayo ila khawaarijta dalka laga dhameeyo lagana xoreeyo hadii aliina gaadmo mar walba waa dhaqankeed hore oo ahaa jirtay duuykan dambe magaalada muqdisho khaasatan oo ah caasimada Soomaaliya wajiga Soomaaliya oo inay wajigeed mar walba xumeeyaan ay ka shaqeeyaan waa laga ciliyay waana laga hagaajiyay laakiin haddana marmarka qaarkood gaadmadeedu way dhacaysaa tii u dambeysayna waxay ahayd gaadmooyinkaas gaadmo ka mid ah iyaduna muxuu ahaa intii u dhimatay iyo intii naga dhaawacantay baa allah u yasiro taas marka dagaalka waxaan rabaa inaan dadka soomaaliyeed u xaqiijiyo in ay sidiisi u yahay waxbana aan iska bedelin muhiimadii koowaadna dowladda weli oo u yahay waxaan rabaa inaan usoo noqdo arrimaha siyaasadda iyo dowlad dhiska walaalayaal dalkan taariikh dowlad dhis ayuu leeyahay khaasatan 24-kii sano ee u dambeysay laga soo bilaabo markii jamhuuriyadda saddexaad la soo aasaasay ee laga yimiday carta intii ka dambeysay doorashaa dalka ka dhacaysay si nabad ah oo aan colaad iyo dagaal ku jirin ayaa xukunka la isaga bedelayo oo la isaga wareejinayay intaas waa in adduunyada in badan oo ka mid ahoo nala mida aanay haysan adduunyada meelo badan oo ka mid a doorasho kasta iyo isbeddel kastoo dhaco dagaal iyo colaad iyo dhiiga ku daato waa la isku dilaa waa la isku diraa alxamdulilaah annaga soomaaliya haddaan nahay ma ayan dhicin 2012-kiina ma dhicin 2017-na ma dhicin 2022-na ma dhicin hadda wixii ka dambeeyna insha allah ma dhici doonto oo waa kasii hagaagi doontaa laakiin muhiimadda doorasha ay leedahay waa maxay fursad in dadka loo siiyo hoggaanka iyagu ay ku kalsoon yihiin in ay soo doortaan oo qofku uu fursad u helo cali iyo caashe iyo maxamed iyo maxaanku yidhaahdaa cambaro waa kala dooranayaa caliyaa ii fiican caasha ii fiican inuu dhihi karo taasi muddo waa naga maqneeday wakaalasho iyo wakiilad iyo dad wakiilka ah ayaa maxaanku yidhahdaa ayaa sameynayay iyadaa lasideeduna wada socoto oo soo kordhaysa maalin walba ayay ahayd 1305-tii oday ee ikhyaarteen ahayd odayaasheen ahayd ee hawsha noo bilaabay ee baarlamaankanadii ugu horreeya noo soo xulay muddadii ku meel gaarka ahayd shaqo fiicanay ahayd oo la qabtay dadkii intay isu yimaadeen maanta maxaan samayn karnaa kanaan samayn karnaa aan samayno waa la sameeyey waa lagu soo caano maaray 2017 bilowgeedii waxaan dhahnay meeshii horena ma joogi karna aan soconno oo duruufaha cusub oo dalka uu maraya aan ka jawaabo oo ahayday dalkii inuu nidaamkii federaalka ka hana qaaday dowlad goboleedyadii dhismeen xukunkii baahay hoos loo dadejiyay hal darajo ugu yaraan sidaas daraaddeed marka meeshii hore ma joogi karno oo ma dhihi karno odayaashii aan u noqonno ee dadka noo soo magacaabaan waa inaan duruufahaas cusub ee soo kordhay waa inaan la jaan qaadno oo aan maxaan ku yidhaahdaa waxa ay fursadaas dadka ay ka faa'iidaystaan xukun baarlamaankii la qaybiyey waa la kala qaaday xamara baarlamaanka hore lagu doortay dowlad goboleedyada loo kala qaybiyey colaad iyo dagaal iyadoo aanay ka dhicin dowlad goboleed kasta doorashaa ka dhacday dad wakiilo ka ah dadkii oo tiro 1305-tii odayna ka badan ayaa codaysay 4,800 oo qof ayaa codaysay 15,000 ku dhawaad qofaa codaysay oo soomaali ah oo kala dooratay dad jufadii hoose ha ahaadaan qabiilkoodii ha ahaadaan reerkoodii ahaadaan laakiin meesha waxaa soo istaagay dad la kala doorto oo intaa wakiilada ahayd oo wakiil ahaan bulshada looga soo xulay ay kala doortaan waa soo marnay waa ku soo caano maalay baarlamaankii kan ka horreeyey ayaa sidaas ku dhashay ku shaqeeyey 2012-2022 war meeshii hore maan joognaa maya aan wax ku darno dadkii boqol iyo kow intii hore u codaysay laba jibaarkeedaa codaysay codayn doorasho mar kasta ciladana waa leedahay tabashooyinna waa leedahay ka eed sheegashana waa leedahay marne doorasho 100% sax ah ilaa doorashadu waa fikir iyo talo bini aadan maamulayo wixii bini aadan maamulayana mar walba nusqaan kama dhamma iyo in ay cilado leeyihiin laakiin haddana doorashadaas dhacday
labadaas jeero soo dhacdeen sheegay marka laga yimaado odayaashi la isku ma dirin la isku ma laaynin waagii Soomaaliya dimuqraadiyad waayay la dhigi jiray oo dhixdameeyadii xurriyadda aan qaadanay oo Soomaalinimadu intan ay ka xoog badneyd oo dadku dareenkooda u fiican oo isku duubnaa doorashooyinkii dhacayay dagaal ka dhici jiray 69kii doorashadii dhacday waa la garanayaa dagaal ka dhacay ciidan dowladeed aan lagu laayay dad shacab ah lagu laayay meel doorasho ka dhacaysa ayaa la gubay iyo wixii taagnaayo dhan laakiin nasiib wanaag dadku waa soo kordheen maankoodu waa soo kordhay colaadana waa ka daaleen dadka birgaas waxaa laga yaabaa inaan colaadii kama dhicin labadii jeer oo isdoorana shil hal iyo laba iyo meelo qaarkood waa ka dhacdhaceen laakiin colaad kama dhicin dadku waxay dhihi jireen colaad qabiil ah dhici doonto qabiilka isdiri doono qabiilka dhexdiisa isgeli doono kama ayan dhicin laba kun iyo tii u dambaysa 2020 labeelaad saasay nagu dhaaftay hadda marka duruufteenni waxbaa iska bedelay duruufaha dalka waxbaa iska bedelay dhul badanaa xoroobay mid kale hadda lagu sii socda oo sii xoroobaya haddii alla yiraa dadkii soomaaliyeed ee shalay nimankaasi khawaarijta ay dul fadhiyeen dul hoganayeen oo ay dhibka ku hayeen cabsida ku hayeen maanta intii hore in badan oo ka mid a yaas haa dadaa weli noogu dhiman oo aan u taagannahay insha allahu inaan ka xorayna ayagana ay ka xoroobaan laakiin dad badan iyo degaano badan ayaa ka banax banaanaaday khawaarijtii duruufaheenni waa taxasun yacnii horuma wanaagaa yimiday wanaaggaas ayaan rabnaa siyaasaddana ina la jaanqaado oo dadkaasi ay tagaan meeshii la isku dooranayo oo ay doortaan qofka degaankaasi dantay u arkaan haddii ay tahay midka degaanka hoose jooga ee dowladda hoose iyo shu'uunta degmada maamulaayo iyo haddii ay tahay midka ay usoo dirsanayaan inuu wakiil uga noqdo muxuu ahay danaha qaranka iyo masaalixda qaranka iyo meesha Soomaali ay talada isugu geysanayso intaba waana suurtagal waa samayn karnaa 135 haddaan ka nimiday oon 15,000 nimiday oon maalintii ku xigtay 30,000 nimiday maanta waxaa suurtagala dhowr milyan inay codeeyaan weli waxaa laga yaabaa intii aan rabnay meeshii aan rabnay dadkii aan rabnay inay wadaco dadka Soomaaliyeed oo dhan inay codeeyaan ama dadka dibadda jiro diasporada xataa Soomaalida ha codeeyaan inaan dhahno weli maynaan gaarin waa qodob ma tabaraan guurnaa mase taakaan guurnaa uu yidhi ninkii taaka iskuma hubna ee tabar aan guurno maanta waxa aan samayn karno ayaan samaynaynaa mar walba baryahaas horena wixii aan samayn karnay ayaa la soo sameeyey maantana waxa aan samayn karno waxa ugu fiican oo suurtagalka ah yaan samayn doonaa dalkeennu siyaasadda meeshaas uu ka joogaa shuruucdii iyo nidaamkii cayaarta doorashada lagu geli lahay waa noo samaysayiin laakiin iyaguna sidoo kale waxay rabaan in la waafajiyo cahdigan cusub iyo duruuftan cusub sharciga doorashada waa yaallaa sharciga xisbiyada waa yaallaa sharciga guddiga doorashada waa yaallaa laakiin duruufihiina waa isbedeleen waqtigiina waa isbedeleen dadkii mas-uuliyiinta nooga ahaa qaar ka mid in badan oo ka midna waqtigaa ka dhacay soo inaan dib u eegno oo aan marka shuruucdii dib u habeyno ilaa shuruucdu waa ognaa aayadan munazala ma ahayne waxaan maslaxaddeenna iyo danaheenna aan u samaysanay ahaayeen inaan dib u eegis marka lagu sameeyo oo ayagana la waafajiyo duruufta dhabta ee maanta jirto dadka Soomaaliyeed meel kasto ay joogaan dowladda federaalka ah waxay rabtaa in fursad loo siiyo in ay qof iyo cod aado waa la daahay waa laga dhacay waa la yeelay dad baa meel iska joogayo kuwaa meel ka dhacayo kuwaas waxaasoo dhammay waa wax shaqaa taalo shaqadaasaa qabasho rabto inaan ku wada mashquulno shaqadaas waaye nidaamka inaan ku mashquulno xeerarkii iyo wixii ku habboonaa aan dhammaystirno maxaan ku yidhaahdaa dadkii aan muxuu ahay wanaag iyo waxa soo socda u sheegnay laakiin haddii aan u daarno muxuu ahay cabsi war haddii shalay dad yar ay go-aan gaarayeen ay noo shaqaysay maanta dad badan ay go-aan gaarayaan sida shalay ay noogu shaqaysay si ka fiican ay noogu shaqayna bas waxaan u baahanaa inaan aamino dalka doorashuu aadayaa doorashadu aaday waa qof iyo cod dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa codaynaya intiiba la gaari karo oo fursad loo helo
walaa wada gaaraya boqolkiiba boqol ma lihin laakiin intii hore dadka noo soo dooro jirtay in ka badan oo ka badan oo ka badan aad iyo aad uga badan ayaa fursad helaysa ay ku codeyso ku kala doorto dadka taas mabda'aas waa arintaas waa naga mabda' ka noqosho male dib uga dhicid iyo maxaan ku raayay ka tanasulid male dadka soomaaliyeed mustawa kasta uu joogaan meel kasta uu joogaan waqtiga la joogo iyo maanta horumarka dalka uu soo sameynayahay suurtagal ma aha in uu xukumo nin aanay dooranin ayaga mabda'eennu wuxuu yahay dadka soomaaliyeed waxaa u talinayo nin ay cod ugu rideen sanduuq hadduu ku xumaadana ayagaa iskale hadduu u fiicnaadana ayagaa iskale hadduu ku xumaado ha sugeen waqtiga la siiyey waqtigiis ha sugeen ha iska bedelen berri hadduu u wanaagsanaadana berri ha soo ceshadeen ha ugu soo celiyo waa wiil fiican waa gabar fiican waa ku ceshadeen hadhaan laakiin waxaan rabaa ayaan dadka la khaldin shacabka soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheegay yaan been la idiin sheegin yaan been la idiin sheegin ma dhici karto intay ka dhacday nimaa jaaka tolanayo nimaa war waa la soo tolo waayo shalay kugu jiraa soo tolo waayo xukunka xoogaa lagu raadiyo qorayaa lagu raadiyo dhiigaa loo daadiyo waa lagu heli waayo inaan wada hadalnoon heshiino markaan gaarnay boqol soddon shan oday adeereebe la yidhaahdo oo ugaaska ciddeenna suldaanka ciddeenna garaadka ciddeenna malaaqa ciddeenna ayaan dhahnay taladaha noo gaaro waa ku heshiinay wixii uu noo gaarayna waa aqbalnay fiiri maanta markii ka dambaysana sidoo kale maantana sidoo kale waxaan rabnaa dadka soomaaliyeed inay ku heshiiyaan shuruucda iyo nidaamka inay ku heshiiyaan horaan u sheegay nin xoog badan dalkan ka matali karo sharci xoog badana ka tali karo shuruucda aan hagaajinno aan xoojinno aan ku kalsoonaanno aan aaminno cabsida aan yarayno kuwa muxuu ah dadka baabulkhowfka iyo cabsida iyo ushido aan raalli ahaa aan dhahno oo meel walba taagan waxaan rabaa arintaas dadka soomaaliyeed in ay sidaa u arkaan oo ay maxaan ku yidhahdaa ka yimaadaan cabsida iyo shakiga la gelinayo ma jiro waa soconaynaa mid kasta waqti kasta wixii noo suurtagalaan qabanaynaa doorashadaasna ilaahay idinkiis waa hirgelinaynaa wayna hirgelay yaan laydinkaga been sheegin oon borobaganda laydinkaga furin oon cunug yaroo maxaan ku yidhahdaa irsaaqada ka gashay inuu wax xun lee sheegay yaanay aadin iska daaya waa soconnaa waa soo soconnay meeshaan waxaan ku gaarnay dadka soomaaliyeed rabitaankooda haddana rabitaankooda ayaan ku sii wadaynaa taas meeshaas inaan ku dhaafaan rabaa waxaan rabaa iyadana yacni dabcan duruufaha dalkeenna ku jiraa dhaqaale xuma dalkan waa ka jiraa layskuma hayo laakiin xaaladeenniyaa hoos u dhacday oo baahidiyaa badatay waa been waa run dad ay dhab ka tahay oo faqri ah waa jiraa dalkeennuna dad aad u tiro badan ayaa muxuu ahay faqri ujira taas markaa dhinaca kale dhaqaalaha markaan si systematic loo xisaabiyo g d p-ga waxa loo yaqaano lagu cabiro dhaqaalaha ummadaha iyo dowladaha boqolkiiba konton in ka badan uu dhaqaaleyna kor u kacay ama boqolkiiba boqol in ku dhow aan dhaho afar dhibic laba mara laba dhibic halkaas iyo saddex dhibic wax u dhow waa uu joogi jiray wuuna sii socdaa standardka dhaqaalaha lagu cabiro caalamka lagu cabiro waay suuqa markaa dhex gashadood fiirisidna suuqa waa kaa inta magaalada muqda intiinan hadda meesha fadhida ee akhyaarta ah magaalada meeqa dhismaa ka socota mashaariic dhismo oo waaweyn magaaladan muqdisho haddaan mathaal ka soo qaado meeqaa ka socota mashruuc kastoo dhisma oo socdaahi soo wiil soomaaliyeed kama shaqeeyo kii wax shaxaadi jiray kii lacagta shabaabka u aruuri jiray oo aruuri waayey kii wax xadi jiray oo xatooyadii ay ka soo yaraatay kii beenta iyo brobagandada ee meel inuu fadhiisto nina ammaan nina caay beesada ku heli jiray waxa shiidsan kuwaas waaye khayr allah idin siiya waxaan leeyahay taga dhismaha ee ka qayb gala magaalada muqdisho bas maaha magaalo kasta fiiri baydhaba dhismaa ka socdo baraawo dhismaa ka socdo kismaayo wadooyin iyo jidad iyo dhismaa ka socdo baydhaba sidoo kale wadooyin baraawo ay ka socdaan dhuusamareeb ay ka socdaan johar meel walba oo dalka ka mida mashaariica ka socoto aan shalay jirin shalay ma jirin mashaariicdaasi wadooyinkaas ma dhismaynin daarahaas iyo dhulkaas iyo real estateka maanta laga hadlaayo ma dhismaynin ma jirin nin walba guri yaroo vinta
بقول لباتن لو قدرت تبين شنو يرو أفر قل أوكر دسنا يا مركز دسم الله دسال دسجري ما أنت أنا ما قد دبقة دسم يسوع لباتن ما يسوع دم يد غري أدبقة دسم يو أبارت مينتس سعاشن بقول يجرجر أبارت مينت أو سكحرن أيار دسم يو دت سومالي هذا كشقة يو كحماش كان عسى تسومالي كشقة سكراك كشقة واحد والبعض مجانو يكاس بنان كجر دول قبل ذي ذا سدا ساهر مركو أوس عضا أو ودوين هذا دسم يو أو محنكور هذا دول dad Soomaaliyeeda ka shaqeynaya siyaasadda politiska lacagaha sida raqiiska oo sahlan lagu helo oo aan la shaqeysanin ama sida qaab darada aan lagu helo ama shabaab laga helo ama xatooyo xoolo dadweyn aan lagu helo waayo waxa la waayo inta dhimana waa la sii waayna kuwaas dii aliira in shabaab u shaqeeyo shabaab ku noolaan maayo wadkiisu cunuha ku noolaaduha mid tuug ana sidoo kale noolaan maayo waa daba socona وأنا كعلني هنا محو هاي عن تذا ومدة إنه عود أوت أو عنه دايرة ده ولا جفي عن هاي عن جرن الحمد لله دل كانوا ما أنت ماشي عن رمني مجوج لكن ماشي الشرع ما الكفي عن الجوجا سنديه هراء إلا صاد عفي لبكون يطبعن كي يكسي وحي كسي دبي مر والبا مر كقدم بيساه وواسي كعي دل كانوا واسي سعني وانا قالوا واسي هرمري Soomaali maanta waxay joogtaa meel la soo aamino oo dad badan ay kansadaan maalgashi ay ugu yimaadaan dadka Soomaalida waxaan u raad dhawaan dawladdu waxay soo cilaami doontaa mashruuc waaweyn oo maalgashi ah oo waaweyn oo aan ahayn daar yar oo la dhisay iyo maxaa wada yar oo la sameeyay inuu ka waaweyn waxaas waxay tilmaam u yihiin kalsooni caalamku uu ku soo kalsoonaanay Soomaali hore ayaan u sheegay عالم كوحي عن كلها إن أما عن كربني أما عن حقوق عن أولى وكيلوها إن دتك الصومالية دو وح أن نجا عن سكولها نا عن سكهلم أو أن نجا عن سأمنه أو أن نجا عن سكو كرسونان أو أن نجا عن دولة نمدا كو كرسونان يانا دولة نمدا كبقن نك علاد شال كودي رناي ما أنت وح كبقى نبدي وركيش شال نب علاد كبقى يدبك كو هيسيو ما أنت نبدا كودي رو بنان كسو استعوار لو سو استعني dalyarada Soomaaliyeed khaasatan aadi aad ayaan u amaanaya oo aan u bogaadinaya dhirranaanta ee muujeen ma aha kuwa frontiga jooga oo dhigoodi naftooda hor kaliya laakiin kuwa magaalooyinka jooga xataa inay dhirradaan codkooda ay kor u qaadaan waa horumar gabdhaha Soomaaliyeed si khaas ah u libo sharaf ay leeyeen hooyooyin dhan ayaa meel u fadhiya maalin iyo cawo iyo maalin in sidii ay u taageeri lahaayeen u kaalmay lahaayeen ciidanka qarabka sida oo lacag aan budget dowlad laga bixin oo ay u tageen webel oo adig intaan keen shirkad hebel ay intaan keen adigu intaan keen ay yireen inta isku dora deeq la siiyo ciidamada muxuu ahaa dagaalka ku jira frontiga jir ku sameeyay raashin qallalan hu dar wax walba ugu badan waa gabdho taariikhdeen horan waa ogna xurriyad magan qaadanayna gabdhuhu meeshii ka soo mareen war gabdhuhu maanta ku daysay mudan yihiin ragga waxa haystana gabdhaha ha kaalmayo dhalinyaraduna wadadaas ha marto aan muxuu ahay dalka u wada istaagno aan ka shaqeyno mas-uuliyiinta iyo inta mas-uuliyadda ay saaran tahay oo wasiirada iyo xildhibaanada iyo maxaa ku raaday madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo baarlamaanada dowlad goboleedyada iyo xukuumadda dhammaan ay ka mid yihiin waxaan leenahay war maanta dalka meel fiican maraa aan u istaagno waqti badan ma haysano waqti yaran haysana waqti iska daansho daanshoona ma qabno صدقنا أفر سنان مرينا أنجارنا ملفي عن وجاري كرنا أقانتي واهينا لقاليه واهينا ضد نمدي إفهمك واهينا بس شكك عبسدة أن يرينا لي إن أنا كلا شكنه إن أنا عبسنه أو حب ورنين محق هذا كرملة وحصهر ما أنت ذلك أنا مدعينك بين لو نندن تيين ندارو مرقاتي وقبصنا دتك الصومالية ذا مرقاتي وقبصنا هي أنت مسؤولي أنت ما أنت ولد جوكتا حلالك هاي سقاركود بارلمانك فدرك كجرت ما أنت قاركود أما محو أي جوك شلا يا مدحونا هاي عيادة أو هي أذا دولة دولن إيران كيهن إن الله بسنا أو مدكرسي أقدر سنا أيان ديدي مصلحة وما أركين طارشان قلي doorashadii waa la iiga roonaaday waa laga codbadiyay waa ogol ma sugin xataa
وريج وده بنتي اللي جرحته ممكن على كترندي قدرش أدوس عط محلوسي وقتي محلوسي قصارنا ماشي أنت تكلمت قليل قليل سام ما أنت قف يروح أنت نكان ماشي إنه سكت جوجو ربا ورشال إنه ما جوجو ما أنت أنا مرة بلعنا إنه جوجو كرينا أنا من سنة إنه جوجو كرما أنا من سنة إنه الحق ولا هين أن جو رال أهان شاه ومد الصوماليات أيام تلاذ كجوجا رال أهان شو ده لأنتو تلاذ لما قف جوجو كرت مرها محمد سعد برا جوجل هاي كوي كحوجا جوجل هاي كوي بدل إيجو ريا جوجل هاي وقت يا للرسية وقت يعني كده ذالي إن إني وح كوي ماذا هن رجال الشقي أنت اللي يسلك جويو أو اللي سكر الشقي ويا هدو يعني اللي سكو آذين الوقت وقت الماضي وحلا ما قبل وقبل كرنا وقت يا نهارا نوفلا ونوفليا national level ka framework national ka ayaan muhiim ah dawladda federal ka mandate koodu inta uu jiro waxa ka soo haro dhan way fix garee kartaa way hagaaji kartaa laakin ayadu hadii uu mandate ka dhaco ka bacdi ama mungo si bari ka dhiman yihiin ka bacdi aan wax hagaajina haday dhahdo de markaas waa qaldan tahay sanadkii koobaad on talada joognay ayaan ku baaqnay dalka in doorasho qof yoodan laga sameeyo dastuurkana la dhameystiro intii aan ku taaganahay baarlamaanku shaqo fiican way qabteen haddana wari waa u taageeray inay shaqo fiican qabtaan waana ka wada shaqeynay tii hore tan waa ka wada shaqeynayna dad fikir ka duwan qaba waa jira laakiin de baarlamaan ay baarlamaanka wakiiladii dadka Soomaaliyeed baarlamaanka 330 qofood ayaa ah ayaga talada ugu dambeysa talada badana la leeyahay xukuumadda talale maxaa maamul goboladeeda talale talada waa badan tahay laakiin talada kama dambeysta ah waxa iska leh baarlamaanka federaalka Soomaaliya baarlamaan federaalka Soomaaliya na hal mid oo go'aan ku gaara cod la isma maqooniyo la isma diro la isma waxa la codaya ninkii codkaasi aan raacsadeen fikirka duwan uu qabi karaa laakiin hadii laga bato waa raaci waana qaacidada oo marka waxaan rajaynaynaa in uu amruu noo fudaan baarlamaanka shaqo fiican aad iyo aad fuul taramka hore qabtay taramkan inta dhiman inuu dhameystiro ayaan rajaynaynaa hadii aan liira doorashadan aan usii dhawaano waxa muhiimadahaasi u kala leeyihiin hawshu sidee hortaminta ay muhiimada u kala leedahay inaan u kala hormarinaa rabnaa dib ma jiro dal ka aan maanta ku jirnaay aan dawladnu u nahay shacabnu u nahay meesha uu maraayo iyo jihada uu jeedaahay meel laga dayraya ma ahan waxaanu dhiman yihiin waxaanu dhimanna dadaalkeena ayaan kula imaaneynaa ilaahayna waa kaashanaynaa mar kale waa idii mahad celinaya aad iyo aad u maasantiin assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh markasta meel kasta iyo waqti kasta badda 24 TV kaas oo wararka dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan badda 24 TV soo kale waxaad naga socon kartaan barnaamijyada bulshada sida Facebook YouTube iyo sidoo kale Twitter si aad u noqoto qof kugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo galno fadlan subscribe saar gambalaalka iyo bartayda YouTube sidoo kale like iyo follow ku dhufo bartidan ku leenahay page-ka badda 24 TV waa weelka waxa aad tabaysay.